magaalada muqdisho waxaa dibad bax ka dhigay waalidiin sheegay in dowladda soomaaliya ay caruur ay dhaleen ay dalka dibaddiisa tababar ugu qaaday hase yeeshee ay leeyihiin muddo dhowr sano ah waalidiinta oo isugu soo baxay taalada daljirka daasoon ayaa waxa ay sheegay in caruurtooda qaarkood iyaga oo aan ogeyn dowladda soomaaliya ay si qarsoodiya diyaarad uga saartay magaalada muqdisho islamarkaasi nolol iyo geri aysan ku haynin muddana aanan lasoo hadlin qaar ka mid a waalidiinta banaanbaxa dhigaya oo la hadlay star tv ayaa ka codsaday madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iis wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta in caruurtooda ay dib ugu soo celiyaan ama ay la hadalsiiyaan waalidiinta caruurtooda tababarka ciidan loo qaaday ayaa dowladda ka dalbaday in nolol iyo geeri caruurtooda ay meel ku sheegaan waxaa nahay maamooyinkii ilmahooda loo qaaday areteriya waxay naga maqan yihiin laba sano waxay ku sugan yihiin ma naqaan ilmahaas dhibaataa laga soo sheegaya hadda waxaa la leeyahay qaar baa fakaday qaar baa anfarilaysay qaar baa xirxiran oo haddeer madax furashan masnaadkii lasoo weydiinayaa qaar baa la laayay kuweela tareeyaan baa waloora u laayay waxaanu ka codsanaynaa xaquuqul insaanka inta wax qabata islaamka waxaanu ka codsanaynaa ilmahayagii in sida ugu dhaqsiyaha badan lenaloo kugu keeno waa idin la halishiinaynaa beendeen baa ag taagan yahay ma rabno ilmihiibaan rabnaa ilmihiibaan rabnaa waxa weeye ra-iisal wasaare waxaan ka codsanaynaa asagaa hadda dhaga fududoo jooga raggii hore waa dhaga beeleen fahad iyo farmaajo waa dhaga beeleen waxaan ka codsanaynaa ra-iisal wasaare golaha shacabka qolada mucaaradka kulli waxaan ka codsanaynaa annaga mucaarad ma nihin muxaafad ma nihin oo yooyin baanahay ilmaha ayaan yeen ku korinayaa iyo oo eer jaabacadeed kaga sar ilaahayow rabbi yow rab ilaahabaan ku dacweyne ilaahabaan ku dacweyne ilaahabaan ku dacweyne wixii islaama oo wax noo qaban kara calama seexan cunug yaroo soo fakada warkiibaan maqlay calamaan seexan sunkartiibaa igu dhukacday dhiiggiibaa igu kacay adoogii sariir bu saaran yahay ma islaamnama kala jeela ku waani ilaahay baa noo dawiya waxaan ka codsanaynaa annaga hooyooyin soomaaliyeeda oo ilmahayagii naga maqan yihiin oo ra-iis wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka duqa magaalada waxaan ka codsanaynaa ilmahayagii inaloo keeda ka codsanaynaa oo ilmihii waad inteen ma naalo baahi gaajo xabadsi waxaa la yidhi xabad xabad waxaa la yidhi xabad keliya waa waayeen ilmahayagii baan rabnaa inaloo keeno ilmahayagii baan rabnaa hooyooyin soomaaliyeed baan nahay intaasoo kun baan nahay waan rafaadnay caruurtaynu saddex sanay maqaynay sanadkii saddexaaday lugta la galeen dowladda ra-iisal wasaaraha madaxweynaha shalay markii la wadaaya caruurta culays maynan lahayn maanta inay culays yeelata keeni doorna waa dhibaato war ilaahay ha ka cabsadaa war hanoo diirna haana hooyooyinka dhaloo kalaan nahaye war caruurtayna hanoo keenaan mahay ku jiraan iyo kii dhintay waan ka sabraynaa kii noolne waan ku sabraynaahe bal wixii aynu ahaayeen hanoo keena maynka xataa waa ku qancaynaa laakiin nolalna ma hayna gaalina ma hayna sanadkii saddexaad baa noo dhashay war ilaahay ka cabsada madaxda soomaaliyeede war adinka adinka ummadda shal u dhaarateen war madaxweynuhu shalaasaa waddanku u dhaartay ra-iisal wasaaruhu shalaasaa waddanku u dhaartay war ilaahay ha ka cabsadaa caruurtii meel ha ku sheega magacaygu waa marya cali muxumed wiilkaygana waa maxamuud maxamed maxamuud maxamuud gabiyow waa iga maqan yahay meel aan ku ogahana male waana iga tegiyey wiilkeygu waa iga dhuuntay waa iga baxyey aabbihiisna waa dhintay meel aan ugu sheego ambaan kala hagaagana male ilmo agoomana ahaaya oo iska masaakiin ah ilmihiisina waa haaya oo yar yarow iiga tegiyey qaaraa ummahoo gadaashiisa dhashay meelna kuma ogi meelna kuma sheego dadweynaha waxaan ka codsanaa madaxda waxaan ka codsanaa sharafta leh ilmahayga ima wiilkayga inay ii keenaan wiilashaynii oo dhan waa wada maqan yihiin waa iska silacsannahay waa iska rafaadsannahay in ilmahayna noola keeno inta ilaahay laga cabsado ilmahaynaa noola keeno dhowr jeero hore ayaa waxaa warbaahinta ka muuqda waalidiin sheegay in caruurtooda ee tababar ciidan dalka dibaddiisa loogu qaaday inkastoo qaarkood ay la soo xiriireen qoysaskooda dowladda soomaaliyana waxay beenisay in caruurtaas noloshooda ay halis ku jirto muuse maxamuud jiiso star t v muqdisho xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhuu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international
كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegayay dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahab Shield Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahab Shield Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahab Shield Group